jiirka camal u yaalaa sadka warqabtiina automaatiki hore hambareegiisa meeshaan looqu ku aali jiray oo lugta looga riixi jiray ku yaalay laga dhakan kuma yaalo waa ujeedaa sheerla iyo fariin isku ah mid aha ku yaalo hambareegiisa kii hore automaatik hore intuu ku lahaa jiray hadda kan male hambareegiisa waa kana oo sida geerarka cam oo gaariga geerarka cam u dhaqma kan waa marshada waa taqaaniin oo jaxaadirkan baabuurkan baakin uu ku jiraa gaariga markaa kicinaa ogaadanna tanna waa forwal daraafki waaye ayadana waa sharixi doonaa haddana aan sii gudagarno gaariga kan fulinaa insha allah ila socod wanaagsan saahada dabku wuu ku joogaa oo gaariga dabkiis dhan wuu yimid laakiin ma kacsano dabki basaa joogo laakiin gaariga hadda ma kacsano aan ku darna marka inaan kicinno gaariga saan wuu ku kacsan yahay jaa dhaqdhaqaaquu sameeyey waana ujeedaa aan bilaawna marka sidaad ka warqabtid kan hambareegu hadduu ii taagan yahay mar alaada markaa socodka bilaabo waxaan u baahanaa inaan dejiisa saan udejinaa oo saan geynaa waa markaa socodka aan u baahdo hadda wuu taagan yahay hambareega ii taagan gaarigan dhaqaaq dhan kuma jiro okay marshada saa ujeedid hadda waxay sheegaysaa in uu baakin taagan yahay si fiican ula fiiri meeshaan looga ku jiro dadka qaarkiisaa looga qarsadaa loogaas daa gelisid marshadaa ma shaqaynayso middaan waa baakin middaan waa refis middaan waa normal oo meelaha qaar dalcadaha yaryarka iyo waxyaabahii qofkii u baahnaa gashto dhiidan waa middii laga soconayay duwo iyo elna waa ayagana la mid oo marshooyina caadi loo isticmaala mararka qaar culeyska iyo waxaas aad dareentid aa loogu talagalay in la gashto waaila fahantay mar kale aan ku celiyo b backin hadda gaarigan backin uu ku jiraa backin oo caddaynaya inuu joogo refis markii la gelinayo oo gadaal loo soconayo refis waayo refiskan geysanaysaa enta markii normal waaye oo waa u baahan tahay adi naftarkeeda mararka qaar dalcado iyo meelo oo taag laga degaa iyo waa gasho kartaa dhiidina waa middi lagu dhaqaaqayo lagu soconayo duwo iyo el ayagana waa iska caadi oo waa waxaa la gashtaa caadiga bida backin waaye artana refis waaye entana waa foolo haddaa normala idinku sheegay laakiin waa foolo bilaa geer la-aan waaye wax geeri kuma jiraan labadan enta iyo bida gaariga waa lagu kici karaa laakiin marshadaashaan kale hadduu joogo gaarigaas ma kacaayo wataatanba ma kacaayo laakiin n iyo b labadaba gaariga waa ku kacaa had justinow b igu kacay enta haddii la geeyna waa foolo oo bilaa marsha la-aan waa ku kacaa gaariga dhiidin waa tii lagu dhaqaaqay duwi elna marka aad meel culeys iyo cariiri aad dareentid ama baabuurka culeys ka dareentid aad la geystaa aan ka gudubno middaan aan u nimaadno waa forwal laba forwalkan waxaa loo isticmaalaa laba walxaato markii aad bacaad gashid meel bacaade